hooyo saare macalin cabdi oo ah hooyada dhashay saddex gabdhood oo laba ka mid ah ay ku dhinteen midna ay uga dhaawacantay weerarkii biza house ee habeenimadii isniintii lasoo dhaafay lagu qaaday ayaa v o eda u sheegtay ayaa waxayna ka warantay dareenkeeda inay weyday habeen keliya laba caruura oo ay ku soo korisay agoonnimo midna ay dhaawac la jiifto. Hooyo saare macalin waxay sidoo kale nooga warantay sida gabadheeda ay uga dhinteen weerarkaasi al-shabaab ay geysatay iyo sidoo kale hadalladii ugu dambeeyey ee ay is yidhaahdeen. Sidoo kale waxaa v o eda uga waramay sida weerarkaasi al-shabaab ay ugu fududaatay inay ku soo qaadaan maqaayadda biza house mid ka mid a milkilayaasha maqaayaddaasi. saare cabdi axmed oo istuudi ay ugu helisa oo la hadashay dhibanayaashaasi ayaa warbixintan nooga soo dirtay. masiibooyinka qaraxyada iyo weerarada marka ay dhacaan waxa ay saameyn ku yeeshaan qoysas ay mar qura iska raacaan dhowr qof kuwaasoo dhibaato miisaan culus leh ay la soo diristo iyagoonan horay u sii saadaalinaynin. hooyo sahre macalin cabdi waxa ay ku weyday labadeeda gabdhood ee iimaan mahdi cali oo ahayd 12 jir iyo ifraax mahdi cali oo iyana ahayd 13 jir weerarkii bitsa house, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray iftiin mahdi cali oo haatan lagu dabibaya mid ka mida isbitaalaadka ku yaala magaalada Muqdisho. Hooyo sahre macalin waxay ilmaheeda ka soo tageen afurka kadib markaasi oo ay soo raaceen gabar ay qaraabo ahaayeen oo ay sagootinayeen, hase yeeshee iyaduna ku dhimatay isla goobtaasi. waxaa hooyadaasi ay ii sheegtay in ilmaheeda ay ku soo korisay muddo 12 sano ah agoonnimo, waxaa iyadoo ay ka muuqato daal iyo murugo badan kadib 24 saac markii weerarka uu dhacay ay iga warantay sida markii hore ilmaheeda uga soo tageen guriga. afuray ii diyaariyeen, waa wada afurne. waxay dhaheen hooyo gabar oo waxaa joogtay qaraabada labane aan raaceena, waxay dhahday biisa house gunigay ma tegin, waa soo arkaa sawiraa kusoo galaa waa gartay bes. waxaan ku dhahay hooyo habeen waaye aniina midiinla socdii waa daalanaa, midiin raaci kareen habeen kale nooga dhiga, anaa wadaa ladan anoo idinla socdaa idin geenaa sawir markaasaa laga soo qaado. waxay dhahday waa isdiyaariyey habeenta marbi caawa raba inaa biis house soo arko sawir kasoo galo. haddaan baxeena anaa kaa codsaday habarree caawa keliya kaa codsay, gabadh walaac walacan way ahayd. marka waxaan sidhaa intaas haday kaa codsatay ordi waxaan dhaha ilaah waxaan idin mutusay ordi is ilaaliya, hal sac kadibna ayay idin weyneen insha allah ay dhaheen waa imaanaynaa walaa ballan waaye. waa siday isku raaceen markay meeshaas irad ugu galeen masiibadan ay la kulmeen qaraxaan. marka adiga wax warama ka heshay intay gudaha ku jireen oo qaraxa uu dhacay? ha qarax markuu saas u dhacay waa wacay. markay wacay gabadh weyna iga qabato hadda dhaawac wahdad hooyoy waa nool nahay, laakiin meesha qaraxa ku dhacay oo lagu baabu'aya meel laga soo bax ma leh. iyadoo hadalka sii wadata ayaa waxa ay tiri, waxaan dhahay hooyo isdijiye anaa bajaaj soo qaadana waa idin imaanaa. markaasaa dhahday hooyoy meeshaa masoo geli karta, iyada ooli taleefka igu dimisay ilaa 12:17 kusoo ko codkeed ma maqalin. 12:17 ha mar soo hadashay ani hadda ilama soo hadlin, gabar ila socoto meesha ila joogtay xalay ila dhafartay ee soo wacday. waxay dhahdeen daar abaa aniga waa noolahay, dhaawaca igu yaalo gabdhihii way wada dhinteen, hooyan yaa laga naxsanin. waa gartay aniga marka gabadha waa ashahaadatay, marka ashahaada waa shakiy, waxaa dhahay maxaa lagu soo sheegay. markaasay dhahday wax maliyo soo sheegan way fiican yihin iyaalka ee ilaah u noqo. waa istaagay labarkac salaad sunaanta kuda ilaaha iska beriyey, ayadoo dhaawac ayrata laiga soo geliyay. wiilasha ciidanka waxay dhaheen gabadha tan waa kuu badbaaday, waa dhaawac kuwa kalena meed waaye. waxaa hooyo sahra ay sheegtay in gabdhaheeda ayse ku dhimanin oo keliya qaraxa ee mid ka mida madaxa laga toogtay. kii labaad way ka badbaadeen, kii saddexaad oo meesha foolfool ciidanka oo nasaa imaadeen oo alfa gruuba ciidanka marka meesha galayeen, nimankan korontada wada jareen way isdiyaariyeen. gabdhaha waxay dhaheen qolan isku keengeeyeen qolka markaa laiskula tagay, waxuna dhahay dhaheen bambadana afka ka jaraa, saa idinka dhan idinku baabeenaa. waxaan dhahan adeero noo qale hana dilini, wuu naga tagay intuu nagu qosli mid kalaa imaadee gadaalo ku toogtay gabdhihii. marka hal gabar gabadha kale oo dhahays adeero ha idilin, qarax muku dhimayn adeero ha idilin. markay isqarxinayeen oo meesha lasoo galay bamb wuxuu ku dhuftay baxbadu ku dhuftay caadi madaxa uga toogtay, madax dhinaa fuqay. mada kalena bambo bambo ku dhuftay bambo qaybta dhabarka hilibka dhinaa kala go-ay bambo ahayd taas waay. ilaaha iga jeceloysta, laakiis xaalkii lama qiyaasi kara. qof laba gabdhood oo 12 jir 13 jir gabdhaha hadda soo baxayaan oo qur-aanka labadooda waa ii wada dhameeyeen, naqsiina ii dhameeyeen oo hadda dugsi sare ii dhiganayeen ahaayeen. mukhtaar cabdikariin cabdulaahi waa mid ka mida milkiilayaasha maqaayadda la weeraray ee biza house. wuxuu ii sheegay in saddex ka mida shaqaalahooda oo mid uu ahaa ajaanib suuriyaan ah oo ahaa maqaayadda ninkii cuntada u karinayay in halkaasi uga geeriyoodeen.
wuxuuna sidoo kale sheegay in 12 qof oo rayida ay maqaayada gudaheeda iyo banaankeeda ay ku dhinteen kuwaas oo ay labada gabdhood ee haatan aan ka warameen ay walaalaha ay ka mid ahaayeen wuxuu ii sheegay in maqaayada ay soo galeen dableyda al-shabaab markii ay qarax banaanka ka bilaabeen kadibna ilaalada maqaayada aad u yareed awgeed ay u suura gashay inay gudaha u soo galaan maqaayada Muxtar Cabdikariin Cabdullaahi waxa aan weydiiyay waxa ilaala aan xoogganeen ay ugu sameen waayeen goob sidaas ay u qurxiyeen oo dad aad u fara badan ay isugu imaanayeen wallahi marnaba ma ku fikirin waayo meesha isma dhihin meeshaana target because meesha ma ahayn meel siyaasiyiin imaadaan ma ahayn meel nooc kale imaadaan meesha waxay meel dhalinyaro imaadaan dadkan oo teenage ka isku imaado oo isku sawiraan meel keliya waxa waa iska qurxoon oo cunto laga cuno isku sasawiro maxaa keenay ayay kula tahay in muddo intaas la'eg ay gudaha ku dhex jiraan oo ay ku dhex dagaalamaan kooxdi soo weerartay xarunta meesha maqaayada wallaahi waxa keenay waxa islaa meesha markii uu qarax dhacay ayaa waxa dhacay nalkii ayaa damay markoo nalka damay nimanka way soo galeen meesha mugdi ahayd askarta dowladda way imaadeen way meesha way la dagaalameen waxaa marka meesha marnaba meel oo iftiinka nimanka looma jiidin meeshii ku dhex jiray marka askarta la dagaalamay subaxdii nimanka meesha lagu dilay ay dhinteen dhalinyarada ku shirkoobay maqaayadan ayuu Muxtar ii sheegay inay yihiin dad aanan qurbaha u bixin hase yeeshee ka mid a dadka magaalada Muqdisho ee muddada usoo dhabar adeegaya dhibaatooyinka dalka Muxtar waxa aan weydiiyey sida ay u arkaan khasaaraha soo gaaray haatan iyo haddii ay ku dhiiran karaan in ay dib u bilaabaan ganacsigoodii wallaahi meesha hanti badan ay gelinay dhowaad wiiraan 150,000 lacag gaarayso laakiin meesha dhan way burburtay waa haddii soo bilaabay sidee marka arintan u dhaawacaysaa ganacsigiina iyo hankii aad u hayseen in wadanka wax qurux badan aad ka sameysaan oo dhalinyarada iyo dadkii oo dhan ay ku taamaayeen oo imaanayeen wallaahi waa dareen kartaa waa aad in lagu gudisaa meesha dhalinyaro oo magaalada Muqdisho ku dhashay ku koray oo guli ka bixin ayaa meeshan sameysay marka waa dareen kartaa in meeshii aan isdhihinna ku haminayna inay wax ka faa'iidno dadkana ku nastaan in dhibaatadan ku dhacdo marka waa insha allah meeshana waa anaka waa marnaba kan iyo jabimeyno sidiisa ka qurxan ka dhigana insha allah sida qoyska Sahra Macalin Cabdi ayaa weerarada iyo qaraxyada dhacaya had iyo goor waxa ay waxyeelo ka soo gaartaa dad rayid ah oo aan iyagu waxba galabsan aad baad maasantahay Sahra Cabdi Axmed oo istuudiyo ay ugu helisa ayaa warbixintaasi inoo diyaarisa halkana ka soo jeedinaysay